halkan aan ku sugannahay waa xarunta kireynta dharka ee maama canab axmed maama canab axmed waxa ay kireysaa dharka ay gabdhaha ku aadaan aroosyada hadday ahaan lahaayeen diraacyada bacweynaha iyagoo cusub iyo iyagoo tolan kohor marka ay dumarka aadayaan xafladaha lagu casuuma ee arooska waxa ay dhexdooda kala qaadan jireen dharka isku eg ee aroosyada lagu aado waxaana loo yaqaanaa tabalcaaro waxuna ahaa dhaqan in muddo ah soo jiray shantii sano ee ugu dambeysay waxaa soo kordhay goobo lagu kireeyo dharka dumarka ee xafladaha aroosyada ay ku aadaan kuwaasi oo qiimo kala duwan aad ku kiraysanaysid haddii aada u baahan tahayna waad iibsan kartaa waxyaabaha cajiibka ah ee sheekadan <muchman> ku dhex jira ayaa ah in dharka lagaa kiraynayo horay ay haween kaleeta ay usoo isticmaaleen oo looga kireeyey canab axmed oo ah haweenay furatay xaruntan lagu kireeyay dharka dumarka ee aroosyada ay ku aadaan ayaa inooga waramaysaa sababta dumarka ay isaga daayeen dharkii ay kala tabalsan jireen iyo sidaay iyadu ula macaamisho haweenka ku xiran ee dharka sadka ah ka kriista wallaahi baahiyo badan markaan arkayoo gabdhihii aniga kulley waa dareemi kartaa qof walba guriga gabdhaha u joogo e maalinta aroos hadii lasoo sheega gabdhihii diricay doonaayaan wax kastay qabanaayaan kabay soo gadayaan ugu yaraan boqol door wa isku soo qarash garaynayaan markay ugu raqeysan wallaahi olmost hal sano inaan ku jiraa umalaynaa hadda oo waliba xaafada marki ornku kirayn jiray xaafadi mark dadk meel fogaa degaanghurwaa deganaha markii xaafadi dadkgu imaadeen baaburaaciw dharkdyadawomagaaladsi -ay, oo ayaganaay waxba oga soo baxin qarash ah adigana a maxaanku iaaudawailsmrusbihiino kaleeto oo cidna uusa soo xirani ydaao cusub oo cidna soo xiranin waxaa hayaa dhar lasoo xirtay marka ay cusub yihiin siy u kala qaalisan yihiin daruuc waxaa jirta lababoqol iy kontonsadex boqollaga soo bixiyey halkii darac kaasoo kaleeta ontonlmarkii lasoo gashto waxaan ku dhaqaa dawo oo ka disho jermiska qofka kaleoo damboo gashan doona waxba kuma raacayaan canab axmed inta badan dumarka ku xiran waxa ay kala socdaan aaladda tiktoga oo ay ku xayaysiiso dharka ay karaynayso taasi oo ah midda u fududaysay inay macaamiil badan hesho canab ba ayaa inooga sheekaynaysaa sida ay tigtokga ugu xayaysiiso dharkan titogbwaayo aaladdan waxay noqotay aalad ummaddoo dhan isku xirto gaal iyo muslimba waa aaladda ay isticmaalaan aniga markayga horeetana waa xanuunsanaay kadib waa fakaray waxaan ku fakray

inaan dharkireeyo igu dhaliyana gabar aniga aan dhalay waa meeshaa ka salaama nijm abdulaahi salaadalyiraa heyr allaasiiy ayadana maanta guusha aan ku fadhiyo ayadaa heerkaas soo gaarsiisaalamdulila hada oo tiktok aan ku xayeysiiy dharkeyga oo w markaasansoo qaada hore kasoo dhiga titok dadku i imaadaan iga qaataan dharkiisa nadiif igu soo celiyaan mida kale waxaan dadka kal dheeraay aniga rahan maqaato qofawaaan u aamin ilaa dartiis ilaanma dayacayo darki sidoodalgu keenaa waxba dhiban kuma qabo maasha allah dadkiin waa ay barteen inta badan oo hadda boqolkiiba waxaa isleeyahay saaahanyoshanwaaku yaqaane guryahooda xataa waa aqaanaa waa igu soo xirmeen dadkii maasha alla waxdhiba kuma qabo alxamdulila sacdiye aadan oo ah gabar inta badan xiisaysa inay ka qayb gasho xafladaha aroosyada ayaa aaminsan in dharkii lakala tabalsan jiray ay ka fiican tahay midka hadda ay laga kiraysto xarumahan oo kale maadaama ay mararka qaar haweeneydu ceebeen iyo aflagaado ay kala kulmi jirtay haweeneyda kale ee saaxiibteed ah marka ay isku dhacaan mararka qaarna ay la kulmi jirtay in tabalacaaro loo diido iyadoo xaflad aroosu socotaa

dumarka ayaa muddooyinkii dambe ay ka guureen iyado oo sababtuna ay tahay noloshii oo iska bedeshay sidii hore iyo fursadaha oo batay nifse xuseen cabdishabel t v muqdisho